halkan waa tilmaantii ee akhriyada qadarinta qiimaha mudan aan naga soo ciin hadii aad amarku horeysay bogan fadlan subscribe ku samee youtube channel-ka sadan noqoto ruux ugu horeeya la socda wararka warbixinada warashada hadal mar ku samee sanaha hasadi warar degdeg ah oo naga soo gaaray deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in milishiya beeleed kasoo duushay abdullah oo baabuur technica oo 10 gaari ay wada ayaa soo weerareen halkaas ciidan new police oo xad ku sugnaa qaarna ay dileen qaarna ay dhaawaceen arimaas ayaan ka warsanaynaa maxamed abdi oo ka tirsan warbaahinta tilmaa tv qaybta minnesota intaana wareysiga u gelin waxaan in soo gelinaynaa clip yar oo nala soo diray isbitaalka shiraabo meedadkii la keenay in yaro clip aad dhageysta kadibna waxaan geli doonaa wareysiga aan la yeelanayno maxamed abdi الو ايه كلام جيل كان halkan waa isbitaalka degmada Shilaabo isbitaalka degmada weeyaan sideed nin oo meeda iyo waxa la keenay laba nin oo dhaawac ah oo ma galagaaday oray degmada digaray degmada dhaqtarkeedii weynaa weeye meedkiiba yaa daadsan meesha oo xogtaasi soo dhagdhageeyay soona wareystay meelo badan ayaan ka wareysanaynaa bal wixii xog u ka hayo sida uu dagaalku dhacay iyo xaaladdu hadda sidee tahay maxamed xuseen warbaahinta tilmaan tv weerarka ay saaka milishiya beeleed ku soo qaadeen ee ciidamka new booliska ay qaarna ku dhaawaceen qaarna ku dileen maxaa sababay muxuu xogta ku hayaa ilaa iyo haddana xaaladdu waa sidee deegaankaas marka hore horta axmed waan ku salaamayaa dadka tilmaan tv dhegeysta salaamullah marka waxaa weerar soo qaaday abuba kasoo qaaday maleeshiyaan 7 baabuur waxay soo galeen gobolka Qorxay khaasatan qabalaha Shilaabo ka tirsan ay dileen 12 qof marka ciidanka new booliska qayb ka mid ah ayaa 7 ayaa ciidamada new booliska ay yiraahdeen inta qaybta kalena waa shacab baa leeyahay waxa weeyaan marka dhibku hadda maanta wuxuu ka taagan yahay iyada oo aynu ognahay xaaladda maanta meesha ay marayso oo ummadihii kale ee waddanka joogay oo dhan ay leeyihiin daarood iyo cadaawad daarood maarti la abaabulayo dir waxa ay ku hadlaysaa aad ogtahay in maanta dad ehelka ah oo walaalahooda xagga jooga weerar lagu soo qaado la laayo marixaan duulaha soo qaado waa dhibaato inteeda leeg wey midda kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanka soomaalidu ma aha kuwa doorkoodii qaadanaya ma aha ciidankani waxay ahayn ciidamada new booliska iyo dadka shacabka sidan mayna dhici jirin markii maamulkii iyaga ka horreeyay meesha ay joogeen waxa weeyaan xadka waxa weeye ciidamo adag baa joogay mar walbana waxaa caabud baa kuwa jooga maaragtay galmudug iyo iyagaba heshiis baa ka dhexeeyey aan lagu soo weerari karin dadkan oo waxbaa ka dhexeeyey wax marka meesha ka jira wax la fahmi kara ma aha iyadoo shalay aad maqlaysay inay leeyihiin beelaha direed dagaal baanu waxaanu ku qaaday cabdullah waxaanu dagaal ku qaadaynaa gaalkanayo oo aad maqlaysaen t v ga waxa uu ka shubaya ninkii quraaye mucaa jamaalka ahaa ee idaacadda ka hadlayay maanta in colaad ay abaabulaan mareexaan daarood dhexdiis ah oo ay dhib mar walba mar kalaa taataa maa waa markii saddexaad wey waxa weeye kalaata waxaa ku filan iyada oo sidii qoladii dhibka ku samaysa reeraha qolada bahgari dhibaateynayse ogaadeen basal waaye bahgari burcad waaye reebaa reebar waaye lahayd waagii loo galay oo kale in la taabto oo intii wardheer iyo qabardaari iyo dhagaxbuur iyo garbo lagaga baxo iyo maxay jiga maalin caawudaa laga dhiga waa la heli karaa marka ehelnimada iyo toolnimada ayay ilaalinayaan dadka laakiin middii mareexaan waa garan laayahay wey si fiican bay u garan laayahay marka beelweynta daarood iyo cid kasta oo waxgarada waxaan faraynaa oon u jeedinaynaa in waxa mareexaan uu samaynaya ay indhahooda ku arkaan dhowaana aan annaga nala eedayn okay maxamed ciidanka new booliska ma aha markii ugu horreysay sidaa inta loo soo gaado lagu laaya xadka ciidanka new boolisku habqankan hadda soo wajahay iyo diyaar garowla-aantan maxaa ugu wacan bay kula tahay waayo waagi horeeto lama soo haweysan jirin ciidanka new booliskuna meeshay gacanta saaraan tallaabo adag bay ka qaadi jireen hadda mar walba waxaana soo gaadhaysaa 5tii sane ee maxamed mustafa cumar meesha haystay in maalin walba ciidanka new booliska la laynayo ama lagu laayo xaggan iyo canfarta ama dhinacan iyo mooyaale iyo oromada iyo haddana maaragtay lagu laynayo xadkan Shilaabo iyo cabdullah marka logistic iyo sirdoon iyo mala miyaa dadkan meelba iska fadhiyaan oo machaakay ruugaan aawe ciidankii new booliskan aqoon jirin xagay ku dambeeyeen
waa maxay sababta loo laayay mar walba waxa weeyaan aan ciidanka sida xaqiiqada ciidanka booliska waxa weeye dibku waa ninka la yiraahdo taliyaha guud ee ciidanka iyo abaabulayaasha iyo maamulka ka jira meesha weeyaan axmedo waxa maaragtay mar walbaba maaragtay hawsha wada ciidanka ciidan laga baqo oo adag oo geeska afrika ciidanka ugu xoog badan oo maaragtay laga dambeeyay ahayn laakiin waxay hadda maanta u egtahay in xagga moraalka iyo xagga maaragtay kalaba mid walbaba in ciidanka laga dhibaateeyeyba yaa muuqan okay midda kaleta ku weydiinaya waxa weeyaan ciidanka new booliska waa la kala diray in yarba xadka joogta waxaana la yidhi ammaanka xadka waxaa la wareegaya ciidamada militariga ee federaalka ciidamadii militariga federaalka xaggee ku dambeeyeen aaweyse maxay ula wareegi waayeen nabadgelyada xadka xaggee ku sugan yihiin hadda ciidamada federaalka waxaa weeyaan dagaal baa wuxuu ka socdaa galbeedka etoobiya xoogagii faraha badnaa ee xuduudda jooga intoodii badnaynna galbeedka etoobiya loo shubay xataa iyaga daaya kuwa soomaaliya joogay u n-ka u shaqaynayay baa galbeed loo sii qaaday marka xadka waxaa la yidhi ciidamada new booliska sidiin in ahaada xuduudahana ilaaliya laakiin waxa weeyaan ciidanku haddii uu haysto morality iyo maarat bawarkii ay lahayeen ciidamo ma haweysateen marka dhibku waa dhib xagga mas-uuliyadda oo in mas-uuliyiinta dowlad deegaanka lagula xisaabtamo hoggaankii nabadgelyada iyo madaxweynaha in lagula xisaabtamo ay midda kale xuduuduhu maba la haweysan jirin oo ma la soo geli jirin haddee waa dhib gooniya weye dhib gooniya weeye waxa meesha ka socda waa dhib gooniya okay toddoba askari baa la dilay ilaa iyo muxuu ahaa shan shacabana waa la dilay ilaa iyo haddana xukuumadda wax cambaarayna ama tallaabo ay qaadeen ma jirtaa waan maqlayay hadda kii hoggaanka nabadgelyada oo ka hadlaya waa maqlayay laakiin haddee laba arrimood midna inay dadka u keenaan waa laga laayahay maamulku inay caawid waaqtagaan oo ay dhahaan war waxankada aad mar walba samaynaysaan raggii ragga laayay iyo ciidankii keena oy qaab maamul ku wajahaan oy dadka xadka degan iyo ciidanka ay nabad u keenaan iyo inay colaad u keenaan midna waa laga laayay okay ciidamadan hadda maliishiyada markasta intay soo galaan xadka dad ku laaya haddana carra maxaa loogu daba tegi waayey oo halkaas loogu soo layn waayey ama loo soo qaban waay waxa weeye axmedow middani way soo noqnoqotay mar iyo laba iyo saddex toona ma aha laakiin doorkii mas-uuliyadeed ee xukuumadeed ee dowlad deegaan baa meesha ka maqan dhalliishu halkan bay la jirtaa waxa weeye ciidan ma xumaado haddaan mas-uuliyiintiisu xumaanin waxa weeye ciidankan in wax iska celiya la dhaho oo dagaalaba oo maaragtay nimankan in la dagaalamaya iska celiya maxay ahayday mas-uuliyadda ku xidhan tahay haddii askarigii laleeyahay waxba ma samayn kartid halkaagana ha dhaafin maxay samayn karaan soo iyagoo fadhiya marba lalaaya maaha waa siday u muuqato runtii ciidamada new booliska runtii awooddii waa laga qaaday hub xataa ma haystaan baa la yidhi fiican dismoralna way yihiin what next maxaa xigi doona waayo hadda arrintan ma istaagayso nimankan cabad waaqna waa niman dhul raadisa oo raba inay degaankaas iyo xadkaas iyo gobolka shabeelle muxuu ahaa gobolka qoraxey iyo ilaa doollaba ay nabadgelyo la-aan ka abuuraan maxay tallaabo qaadi doontaa dowlad deegaanka soomaaliyeed ee kula tahay ilaa iyo hadda waayo arrintu talada faraha ka baxaysaa maxaase loo hubin waaya shacabka ee xuduudda hays difaacane haddii aynan jirin dowlad iyo ciidan difaacaya ayna jirin maxaa loo hubin waaya shacabka ama hubkoodii laga qaaday loogu celin waaya kula tahay mala la hubaynayo mana la difaacayo waxay ku soconaysaa sidaa intii isbeddel xukuumadda dowlad deegaanka ay ka imanayso iyagu isbeddel samaynayaan oo intay isqiimeeyaan oo nin walba mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa lagu qiimeeyo ragna xilalka laga qaadaya ragna xilka loo kordhinayo oo iyagu qiimeyn dhab ah oo waxa la yidhaahaa dakaaraha gona dakaamaha gon baa jira oo iyagu qiimeyn dhaba isku samaynayaan mas-uuliyiinta ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada iyo ma dowlad deegaanka xukuumadda qiimeyn dhab ilaa isku samayso waxgaradka dowlad deegaankana tashi ay kala wadaagaan waxba isbedeli maayo sidaa unbay ahaanaysaayo mar walba halkan baa laga soo gelaya laga soo garaacaya saasaan aaminsanay wararka haddana soo gaaray iyagana waxay sheegeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda dhinaca galgaduud oo ciidamo al-shabaab ah oo muxuu ahaa kasoo baxsanaya dhinacan iyo dagaalkii ku socday ee ciidamada militariga soomaaliya inay soo gelayaan deegaanka soomaalida oo ay rabaan inay gudaha u galaan deegaanka soomaalida ciidan ku filan oo xadkii ilaaliyana ma jiro
سو مركا لما دي كرو حد كي سو ديان كسوماني دو حون نغضي او دافرن اما ميل عان لكالا هاينو نول بس كسو قلي يو حرمنا كسماني يو عالشباب نحطي سو قشو ود نقس ما حي دوني كلتاي وحاويان مركو هوري ان وحاويان كوريان هوري ان إذا يقولون أن هناك سردون يو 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 هناك سردون لكن أنت أنت أكدم بيسي سني ليو بورس كوانو كلاطيرة حكومة فدرال قايو تري مورال كودي ينيت ودهوس لوجو بزي وعويا وحي وعكساي إن عن هيلس كسار كيا عن كسبية فرع بناءه وتنك لوجو إلى لنا إن دبع ويبيت بيو عكساي أحملو نت أنا مورال شبك جودنا حكومة فدرال كاكينتي بركي تري إذا ما ليو بورس كوان كلاطيرة oo la dhabartii ilaashimaha dalka iyo dowlad deegaanka aha halkaas ayaa wax ka yimaadeen marka waxaan leenahay xukuumadda deegaanka dowlad deegaanka Soomaalidu waa inay doorkeedii qaadato qiimeyn isku sameeyso in hoggaanka nabadgelyada iyo xisaabta dhaba in la sameeyo iyo maamulka iyo xukuumadu oo qiimeyn ay isku sameeyaan ciidankooda ilaashadaan caabud waaqna waa tan tan xukuumaddeedu waa doortay intay u jirto الله بار انت وش تسوى ذوق تاي عن وقت وصارت تحتك إلا هلا قل مدو إن إن قرصة دولة دولة تقول إذا هي الله يسوع حرق قول إذا نجسته إن حق حق لا يكير يا قلب كي المدري أو أي خسارة طلع الجلان أي جو طلع هدي تاس سمين ويان هدي تور كودي تد قادر يا ماها مركب واحد بيبات إنت على جنس أنا دور كل قادر إني نوافق ملاي ريا وامر كيس تحت بارو ملاي ريا أمر لبا عندما. أوكي حدنا أما كذا كحبشنا. وراكم عيشي يعني إن حبشنا أي قلادي فانا هاي أو مالني ود دجالكوا باللوضي ويج ولا تبي يلي يعني حدنا أنا عيسو حلو جيستين. بل إذا ورب حنا قاسي ماشوا دجال كامرة يا حدا. دجال كاسي. ودغال شعب ودغال شعبنا دايل كوبا بابو وحاوه يوحان اقنها يعنقو حقيقة امحارو شعب كيدا يمليشيات كيدا يليو بوليس كيدا دغال كيني ميل كيدا تاقيني وحاوه يوحان هدي ايزان ونع فانا ونع نقول لهايد والاقا ريلا ولكن ودغال شعب وحاوه دا شعب كحبشي دا ودا وحاوه يوحان اسكيري حبشي قاية دغالا ما يهدون كتوشا انتظا وحادبا ودا شعب كي بجحانته وضده وحكو جيني وشعب كي دجال كوا دجال شعب دجال شعبنا إحنا ده دجال ده يكون ضمانة يا ما الحكومة ده وحلاقو باقي والرجال بس كوا باقين إن إذا ما ده أي كوان وان الله قالوا لكن مداس وليس جيدي وحيقول أكتر مداس إن السيس عن أو يستعي مركا ودجال كاس ودجال شعب وشعب حبش الوضع وولد إريتريا نضبط أي كوا ده وحقيقة ولي وطبوي أوكي. يدنا وحقص بدن كتشي لا يبنان بحيو إيو قراضي معارض كهيد قرد ما نبالا حيني كنب كتغريقا قتاتشو لدينا وحوشاق إنو سن كنترولي كرين أما أو سن مامروكي ستاقي كرين ميرا كميدا كنب كتغريقا تغريقا خلاف صوت حكرا صوت حكرا حكرا يقدو هودا تي بي ألف إيه مامروكو عصوب إيكو ملقاركا يا دبادا كوالا يكولا تاهي أما كل حجرة ولقا عندو كل حجرة تقريقا وحاوهي أن تقري أن وحاوهي اللي هبتك خلاف كاسميد السوهي وي ومضو هدي دقال كشو أو دقال كالوغو بربرو أو هشيس بالقلي اللي إذا هدو أن أركتين ويكرا دوناليسا أن وايو هشيس كالقلي أيار رج واركان إنه بيب وياه مركا تقرأ قيمة مركا وراء الشيء سر على كاين بنتي أو معارض هاي وعويا المركا تقرأه وحيفوق قيم سبين إلا له شيء أبي قيم هذا أم مثلا إن أم حارة قرب لصيو أو حبشي لقى قرب دجال ما أو إن ما أنت شلي تقول هدي اللي سكود ليه ما أدري إن حبشي لقى قرب دجال ما قيم تقرأه أو أم مثلا بابي تبدأ إن لكن الحكومة تجتاج وراء يو يقيب إيه بعرفتي إن بارك أيضا هوري
iyagu way ka soo horjeedaan amxaarana cadawgooda koobaad bay u arkaan hadday xoogaystaanna dhibaan iyaga ahaynba ma arkaan laakiin tigre waxaa ku dhacday waa qori labada dhinba ka shidan bay noqdeen eritrea ayaa dhulkoodii intiisi fiicnaydba haysata meelo fiican dhulka intiisi badnaydba eritreaba ku jirta xukuumad kala hadashay oo maanta ka saaraysana ma jirto waxa weeye hadday aabi raaci lahaayeen oo la safan lahayn oo la dagaalami lahaynna waxa weeye waxaa uga daran eritreankan dhulkoodii dhinaca kaga jira haysta ayaa uga daran oo ogolayn oo dhulka iyagay ka mid tahayba hadda ku doodayba marka tige waa si un bay yihiin sida u qaybsamina de way tahay aabi ma awoodo inuu tigre ka saara eritreanka waa maxay sababta uu awoodi waayey eritrea waa waddan shisheeya waa ay isticmaaleen oo isagaa ku invaad gareeyey welibana dagaalka markuu socday saddex bilood buu in karsanaa inay eritrea ka dhex dagaalamayso marka hadda maadaama dagaalkii dhammaaday oo nabadgelyo qaateen muxuu soo warbaahinta intuu soo istaagay u dhihi waayey eritrea ka baxda dalka axmedo middaas aabi ma dhihi karo wuxuu ka yaabi in qoladantada xabashida oo ku eegaba ku tuusan yahay inay dabada ka wadaan inay eritreaba si xoogaba usoo gasho oo dena ay burbur kan ka sii weyn uu ku dhuco ka yaaban yahay asbacaabu maalin walba kula hadlaa laakiin isaga waana loo qoslaa hoostana xabashibaa laga taageersan yahay oo laga caawinaya marka dhibku waa halkaas weyn amxaa eritrea ma rabto etoobiya midaysan oo xoog leh ma doonayso mar walba inay qaybsanaato dagaalkaasi ku socday gacanta isna jirtiraba okay aad baa umaadsan tahay kaas wuxuu ahaa maxamed cabdi oo ku sugan waddanka maraykanka minnesota qaybta kala mid ah warbaahinta tilmaan tv qaybta minnesota aad u maadsantahay maxamed We'll be right back.